dhalinyarada aqoonyahanka wax garadka ka soo jeeda gobolka Sool ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa habeenimadii xalay Hotel Sultan ee magaalada Berbera waxay casho sharaf ballaaran ugu sameeyeen naadiga Gaashaan Sool ee ku sugnaa magaalada Berbera. Casho sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, garaado iyo marti sharaf kale oo aad u ballaaran. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Jaamac, isagoo faahfaahiyey munaasabaddan casho sharafta waxay daaran tahay. Casho sharaftan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska aqoonyahanka dhalinyarada ee gobolka Saaxil ee harti kuna nool gobolkan Saaxil. Ujeeddadeeduna waxa weeye in laydin garab taagnaado, laydin dhiirigeliyo, laydin muujiyo inaa tihiin dhalinyar han leh, hadaf leh, isla markaana mishinkoodu iyo fishinkoodu uu yahay inay sida dhalinyarada kale gobollada kale ka ciyaara ama kooxaha kale ka ciyaara ay u noqdaan dhalinyar higsi leh oo maxaa la yidhaahdaa mar walba geesta kale. Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Daahir Gaar, Cabdiraxiin Bashiir Maxamuud, Axmed Xaashi Aadan, iyagoo iyaguna dhammaantood xuseen ay mar walba garab istaagayaan dhalinyarada iyo ciyaartooyga ka soo jeeda gobolka Sool. Kooxda Sool Gaashaan oo maanta muujisay dadaal aad u wanaagsan ilaa dhammaadkii, sida walaalkeen Cabdiraxmaan sheegeena, kubaddu waa isdhexgalkaas iyo dhiirigelintaas. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa oo aan leeyahay ilaa dhammaadkii waxaa soo bandhigteen kubad cajiiba oo heerkeedu aad u sarreeyo, oo aan isleeyahay kolley gobollada Soomaaliland kubad noocaas oo kalaa xul ciyaaraya kolley inaanu jirin baan u malaynayaa. Laakiin nasiibkii iyo dhammaadkiiba wuxuu noqday inaynu insha allah qadarka iyo arrinka aqbalno. Dadaalkeennana waxa weeyaan halkii ilaa kama dambaystii waynu wadnay. Wanaagsan kubadda iyo sportska u qayb qaadata anaguna dhalinyar ahaan waan soo dhaweynaynaa. Gobol ahaanna waxaan leenahay kolley Saaxil baa wax soo dhaweyn kartana malaynaya, oo dee saamika waa jaambiyoonka u soo dhaweysay in ay kuwa kale iyo kuwa gobolladaba soo dhaweyso si dadku ay cadaaladda iyo arrimaha noocaas oo kalaa ugu soo noqdaan. Anigoo ah Cabdiraxiin Bashiir Maxamuud, ahna guddoomiye ku-xigeenka xafiiskan gobolka Saaxil ee harti, aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin ciyaartooyga Sool. Casho sharaftana waxaan ugu talagalnay inay u noqoto guwaabo ay ka haystaan dee tolkooda halkan jooga. Anigu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddin, waa duqa magaalada Berbera oo isagu mar walba garab taagan dhalinyarada oo dhiirigelin buuxda siiyey, mar walbana soo dhaweyntooda u diyaara. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa hadalkii waxgaradkii iyo aqoonyahankii iga horreeyey baa dhameeyey. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa mar walba annaga waxaa noo qiimo badan barashadiina oo keliya, barashadiina annaga wax walba nooga qiimo badan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar iyo Garaad Cali Yuusuf Muuse Miyaateen, iyagoo iyaguna u mahadnaqay dhalinyarada sida quruxda badan u garab taagneyd munaasabaddan caawa aadka u qurux badanna u dhigtay. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada aqoonyahanka iyo waxgaradka beesha harti ee gobolka Saaxil oo runtii marti sharaftan caawa ku casuuntay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool matalisay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan leeyahay xafladihii hore ee kooxda loo qabanayay munaasabadii hore, runtii waxaan aaminsanahay inay munaasabaddani ay ka duwan tahay caawa, maadaama ay caawa iyadoo nasiibku naga hiiliyey aada garab u muujiseen dhalinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, taasi mahadnaq guud weeyaan. Galabta ciyaar baa dhacday, garoonka ciyaari ka dhacday, nasiibkii baa inaga hiiliyey waa ognahay. Ficil walba iyo wax walba garoon ka dhex dhacay ay u dulqaadatay, inay u dulqaadatay iyadoo ciyaartu 20 daqiiqo taagan tahay in 3 minuut lagu daro, waxaasoo dhanna waa waxaan dulqaadkeeda sameynay, sharafteedana aanu qaadanay. Sanad walba gobol baa lagu qabanayaa baa la yidhi champion-ka. Sanadka dambe gobolka Sool wuxuu u diyaarsan yahay horyaalka
marti geliyo oo gobolka Sool uu qabtay garoonka Cabdi Bilaa Cabdi. Marti gelindaasi diyaar bay naga tahay. Wasaaradana waa gudbiyeena xiriirkana waa halkan aan ka furanaa waana gaarsiin doonaa hadii aan laydmo. Garsoorayaashana tababarkooda iyo magaranaysa ay aqoontoodana in la dhisa rajayn doonaa hadii aan laydmo. Anigu waxaan ahaa ninkii baqtiyaa nasiibkii koobaad idin qaaday kooxda Gaashaan. Dhalinyarada horta beelaha hartimid baan ugu bishaareynayaa ayo kooxda Gaashaan. Sool Gaashaan bay ka socotaaye laakiin iyagu waa badaaroodo dhan Sool wax weeyaan Gaashaan. Ma aha wax weeyaan laascaanood gaar ah. Horta runtii dhalinyarada noo ciyaareysay ee garabkana siisay ee galabtana halka qadarku kaga dhacay ee safarada dhaadheer noogu soo galay inaanu guuleysano gobolka Sool ay koobka geeyaan si gaar aan ugu mahadcelinaya horta waa idiin mahadcelinaya aad iyo aad saaxiibeyl waan mahadsantii sharaftii gobolka inaad yaalisaan baa idinku doonayseen laakiin nin baa wuxuu yidhi laba gobol leegima wada qaniino annagu galabta guuldaradii dhacday waanu aqbalaynaa waayo waxa la xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliland idinka madaxweyne ka haddaanu guuldarada intaa ku mutaysanay waanu qaadanaynaa laakiin waxaanu leenahay aan lagu sii wadi waxaanu leenahay haddii aanu taa noo nusbayseen waanu qaadanaynaa dee dadka ayaan taa lagu sii wadine gobolkii Sanaaga isna baxtaa nasiibka aanu qaaday wuu hadhayay oo wuu ciyaaray afarta soo baxay buu ku jiray bal waraabihii galabta ciyaaraya ka ilaaliya anuu koox oran kari maayo waxaan intaa ku sii darayaa galabta ciyaartii aanu ciyaaray ee kooxda Gaashaan Sool Star ay ciyaarisay runtii Brazil baan xusuustay 2002 markay Jarmalka la ciyaarisay kubadda ciyaariyay runtii waxaana muujinaysaa koox awood u leh inay final tagto inay ahayd laakiin dee garsoorka waxaan u maleynayaa ajnabi uu ahaayo waa loo hanjabay waxa la yiri dibadda ee Manchester Hargeysa haddaan wax weeyaan laascaanood naga reebin marka waanu qaadanayna Mr. Ahmed Eid wararka telefishka caalamiga ee CBA TV magaalada Berbera hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom